qaar ka mid ah shacabka ku nool 17ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa u soo dukaameysay tagay suuqa Xamarweyne si ay dharka ciidda ugu soo iibiyaan iyaga iyo ubadkooda. Haddaba farqi noocee ah ayaa u dhaxeeya ciiddii hore iyo ciidda Carafa oo bari ah marka loo eego dhanka iibsashada qarashka ee dharka noocyadiisa kala duwan? Waxaa ka warramaya ganacsadahan qaybta ganacsiga. Haddii ka hadalno ganacsiga, waxaa aad iyo aad u wax badan marka ciidda la dhahay ciidda fidriga dadka wax gataan badanaa, laakiin caruurta looma adeego laakiin ciidda fidriga caruurta dhan waa loo adeega, dad waaweyn waa adeegtaa badanaa, laakiin hadda waxa waaye xoogaa yar ay imaadaan dadka ganacsiga ciidda fidriga oo ganacsiga badan. Qaar nubuldooqu buu leeyahay, nin African dress ku weydinaya, nin wuxuu ku weydinaya jeans ku weydinaya, nin wuxuu ku weydinaya Turkey ku weydinaya, qof wuxuu ku weydinaya khamiis ku weydinaya, khamiiska cimaamadahu ku weydinaya, qofba sunnadan rabaa isku dhaa, ninba si uu ku weydinaya, ninkas dooqu leeyahay. Waxaa muuqda in sare u kac uu ku yimi qiimaha dharka ee ku labistaan ragga, dumarka iyo caruurta, waxaana saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19 oo dunida kala xanibay isu socodka iyo ganacsiga intaba, sida uu sheegay ganacsadahan. wallaahi markii hore intuusan corona virus uu jirin shaati sirwaalka waxaa la sii jiray 14 doolar 13 doolar waa la sii jiray. Hadda hartaana meesha ugu yar oo shaati sirwaal hadda laga siinayo waa 18 doolar 19 doolar ilaa wixii ka sarreeya. Waalidiinta ilmahooda suuqa Xamarweyne dharka ciidda ugu soo iibinayay ayaa sheegay in dharka sanadkan uu ka qaalisan yahay marka loo eego sanadihii hore. walaa dharka ciidda waa qaali walaalo, maxaa la dhahay ciidda hore soo raqiis ah, hadda raqiis ma aha, wax badanaa isbedelay, qiimihii wuu kordhay. Marka waa kaas farqi weyn u dhexeeya 10 doolar ugu yaraan, xataa way ku siyaaday 8 doolar 7 doolar shayga 10 laga dhigay 15 hadda la dhahaa qiimihiisa, marka wax badanaa. Ciidda Carafa ayaa maalinta bari ah waxa ay ummadda Islaamka caalamka iyo gaar ahaan dadka Soomaaliyeed u dabaal degayaan maalinta koowaad ee ciidda Carafa. Jaamac Maxamed Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.